inaan idin xasuusiyo xildhibaanada meesha fadhiya gaabaad xildhibaanada oo ugu dambeysay xildhibaan aamino inaan tacsi inta joogtay iyo inta cusub oo kor ka taqaanaba inaan marka ugu horreysa u dacayno xildhibaan aamino oo meeshaan inala joogtay inala taagnayd shalay oo ahayd gabar xildhibaanada oo markasta xaqa u dooda. Waxaan codsanayaa gabdhaheenna inaan ka rumayno in gabar ay wax qaban karto, ay ka hadli karto, mowqifkeeda dhiiman karto. Xataa annagoo naloo soo dilay, annagoo u dhimanay, annagoo weli ay qoyan tahay walaasheen magaceedii, haddana waxaan rabaa inaan ku dhiirino in aan isdooran karno gabdhaheenna. Waxaa lagu xantaa gabdhaha isma doortaan. Waxaan kaloo rabaa ragguna inay aaminaan in aan annaguba noqon karno oo garab fadhiisan karno. Waxa aan rabaa inaan soo jeediyo fikirkayga siyaasadeed oo aan maanta meesha la imaaday. Golaha shacabka mudanayaal iyo marwooyin, aniga oo hortiina ka ballan qaadaya in aan si toos ah ula shaqayn doono guddoomiyaha iyo aniga iyo tayda ii gaarka ah, aan idin rabo inaan maanta aan ka caddeeyo qorshahayga siyaasadeed. Waxaan rabaa nambar kow dhismaha dastuurka dalka, nambar labo federaalka dalka, federaalaynta dalka, isku haynta golaha shacabka, nambar afar dib u habaynta hay-adaha amniga qaran, nambar shan dib u habaynta garsoorka dalka, wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, nambar toddoba maqaamka caasimadda dalka, nambar siddeed doorasho horseeda xasilooni siyaasadeed. Mudanayaal iyo marwooyin, idinkoo raba inaa iga aqbashaan intaas oo faahfaahina: nambar kow dhammaystirka dastuurka dalka. Sida aad la socotaan, dastuurka dalka Soomaaliya wuxuu qabyo yahay muddo 10 sano. Haddaba haddii aad ii doorataan guddoonka golaha shacabka, waxaan si hagar la'aan ah uga shaqayn doonaa sidii lagu dhammaystiri lahaa dastuurka dalka Soomaaliya oo ah mid aad dib u dhac u sameeyey waddankeenna. Lambar labo federaalaynta dalka. Mudanayaal, waxaad ogtihiin sida ku cad dastuurka dalka Soomaaliya qodobkiisa koowaad 48aad iyo 50aad. Dastuurka Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah. Haddaba si loo xaqiijiyo himilada fog ee ku aadan arrimaha federaalaynta dalka, waxaa si gaar si hagar la'aana aan uga shaqayn doonaa meelmarinta himilada fog. Nambar saddex isku haynta golaha shacabka. Soomaalida ayaa waxay ku mahmahdaa waxa hooyada u fiican ayaa ilmaha uurka ku jirana u fiican. Sidaas laaldigeed, waxa dastuurka ku cad dalka Soomaaliya qodobkiisa 63aad golaha shacabka ee Soomaaliya wuxuu matalaa guud ahaan shacabka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, waxaan si mug leh uga shaqayn doonaa isku haynta golaha shacabka. Waxaana hortiina ka ballan qaadayaa in ay mabaadii asaasiya aniga ii tahay. Nambar afar dib u habaynta hay-adaha amniga qaran. Mudanayaal iyo marwooyin, sida ku cad dastuurka dalka Soomaaliya qodobkiisa 126aad iyo qodobka 127aad in Soomaaliya yeelan doonto ciidan qaran oo ka kooban xoogga dalka, ciidanka booliska Soomaaliyeed, ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo hay-adda nabad sugidda qaranka. Haddaba waxaa hortiina ka ballan qaadayaa in guddoonka golaha shacabka iyo guud ahaanba golaha shacabka in aan si hagar la'aana uga shaqayn doono sidii dalka Soomaaliya u yeelan doono ciidan qaran oo ku dhisan qawaaniin iyo xeerar la isku ogol yahay oo ujeeddo fog in Soomaaliya yeelato ciidan madax bannaan. Nambar shan dib u habaynta garsoorka dalka. Sida ku cad dastuurka dalka Soomaaliya, gaar ahaan qodobkiisa 106aad,
garsoorka dalka wuxuu ka madax banaanaan yahay laamaha sharciga dejinta iyo fulinta. Haddaba waxaan hortiina ka ballan qaadayaa iyadana sidii Soomaaliya ay ku yeelan lahayd hanaan garsoor oo madax banaan. Nambar lix, wadahadalka Soomaaliya iyo Somalilan. Sida ku cad dastuurka dalka Soomaaliya, gaar ahaan qodobkiisa koowaad farqadiisa saddexaad, wuxuu qabaa in la ilaaliyo gobolnimada Soomaaliya. Haddaba si loo ilaaliyo midnimada dalka Soomaaliya, waxaan hortiina iyadana ka caddayn doonaa oo aan kaga shaqayn doonaa sidii wadahadal miradhala loola geli lahaa walaalaheena Soomaalilan. waxaan aaminsanahay in wadahadalku tahay waddada ugu fiican ee lagu gaari karo xal la isla garanayo, la isla ogol yahay. Qodobka todobaad, maqaamka caasimadda dalka. Xildhibaanna sida ku cad dastuurka dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan qodobkiisa sagaalaad, caasimadda dalka Soomaaliya waa Muqdisho. Haddaba waxaan hortiina iyadana ka ballan qaadi doonaa haddii aa ii doorataan xuminta aan raadinayo oo ah guddoomiyaha labaad, sida ugu fiican oo loo dhigi doono maqaamka caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Ujeed fog oo maqaamka caasimadda waa in isku miisaaniyad ama la isku miisaamo wadda Muqdisho iyo intiisa gobolladiisa kale. In Muqdisho noqoto caasimad la wada leeyahay, sidaas oo kale in la ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta cashuur bixiyayaasha ah. Doorasho horseeda xasilooni siyaasadeed. Mudane xildhibaanayaal, sida ku cad dastuurka Soomaaliya, gaar ahaan qodobkiisa lixdanaad iyo kan sagaashan iyo koowaad, hay-adda dastuurka ee golaha shacabka iyo xilka madaxweynaha dalku waa 4 sano oo laga bilaabo maalintii layna soo dhaariyey. Soomaaliya waxaa hortiina ka ballan qaadaya in aan si hagar la'aana uga shaqayn doono sidii ay dalka Soomaaliya uga dhici lahayd doorasho horseeda xasilooni siyaasadeed, iyada oo la ilaalinayo mudaxileedka xafiis kasta. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo magacayga aniga hore inuu ku sheegay xildhibaan Sacdiye Yaasiin Xaaji Samantar baa lay dhahaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono marka ugu horreysa dastuurka, midda labaad Soomaalida sideedaba. Waxaynu nahay xildhibaano 70% waa dumar Soomaaliya. Waxaan ognahay in madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanku inuu yahay rag. Marka maadaama aan ahay hooyo Soomaaliyeed gabar xildhibaanada, waxaan danaynayaa inaan ka qayb noqdo golaha shacabka oo aan guddoomiye ku xigeen ka noqdo. Rag badan ayaa waxay aaminsan yihiin oo aad ogtihiin, maanta waxaan ogahay dumarkii xildhibaanada ahaa 30% la sheegi jiray aan ku qornay dastuurka oo la meel marin waayey in aysan dhammayn. Midda labaad, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo xildhibaanada meesha fadhiya, gabaad xildhibaanada oo ugu dambeysay xildhibaan aamino inaan tacsi inta joogta iyo inta cusub oo kor ka taqaaniba inaan marka ugu horreysa u dacayno xildhibaan aamino oo meeshaan inala joogtay inaan la taagnayd shalay oo ahayd gabar xildhibaanada oo markasta xaqa u dooda. Waxaan codsanayaa gabdhaheenna inaan ka rumayno in gabar ay wax qaban karto, ay ka hadli karto, mowqifkeeda dhiiman karto. Xataa annagoo naloo soo dilay, annagoo u dhimanay, annagoo weli ay qoyan tahay walaasheen magaceedi, haddana waxaan rabaa inaan ku dhiirano in aan isdooran karno gabdhaheenna. Waxaa lagu xantaa gabdhaha isma doortaan. Waxaan kaloo rabaa ragguna inay aaminaan in aan annaguba noqon karno oo garab fadhiisan karno. Wabillaahi tawfiiq, waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaynu ka codsanayaa codkiina. Thank you. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha